kulankan uu saaxada badan si xidhiidh uga soconaya halkan waa xarunta guddoomiyaha arrimaha gudaha ku leedahay gudaha Hargeysa. Isla markaana ka qayb galayeen badiba guddoomiyaasha gobollada ee Soomaaliland oo shir guddoomiyey wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed, goobjoogna ku ahaa gaasimaha guddoomiyaha si Cabdi Guray ayaa intiisa badan ahaa mid si weyn loogu lafagurayay intii uu soconayay si xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya guddoomiyaasha gobollada. Waxana markii kulankaasi soo dhamaaday warfidiyeenka la hadlay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka ber Maxamed Diiri Xayid oo ku hadlaya afka barasaabada kulankan ka qayb galay. Waxaan u mahadnaqayna halkan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda fadhigan qiimaha badan ee ay noogu qabteen maanta caasimadda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ama wasaaradda arrimaha gudaha, kaasoo wasiirku ugu xogaal noqonayo waxyaabaha ka jira gobolladii aanu ka kala nime, hadday tahay xoojinta nabadgelyada, hadday tahay xogaal noqoshada arrimaha bulshada, caafimaad, biyo iyo waxbarashaba, hadday tahay dhinac kasto ay tahayba, dhinac deegaan, dhinac beereed, mid walba lagu wareysanayo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanaanu soo dhaweynaynaa sababtoo ah waxaanu anagu isu qabnaa inaanu nahay baarlamaankii wasaaradda arrimaha gudaha, haddaanu nahay barasaabadii dalka, in wax badanna waanu ka faa'iidnay imaadkiisa aanu maanta halkan ku kulannay. Waxaanu wasiirka ka codsanaynaa inuu noo joogteeyo waqtiga saacadii aanu waqti aanu kulanno, sababtoo ah imika taa isbarashada iyada annaga barasaabada iyadan imika wada fadhiya ayaa qiimo weyn ah. Waayo inta iyada bariga una gaar baanu isu niqiinay, inta galbeedka una gaar baanu isu tiqiinay. Aad iyo aad baanu markaa wasiir u soo dhaweynaynaa, mar koowaadii, mar labaadii, mar saddexaadba waanu kugu mahadnaqaynaa. Wixii warbixinaanu gobolladii aanu ka nimi kahaynina waa naga bixinay. Wixii tala iyo tusaale aadna siinaysa aanu la tegayno gobolladiina, diyaar baanu nahay inaan dafarto, aanu qaadanno, ku dhaqangelinno gobolladii aanu ka nimi, wacyigelin badanna aanu ku samayno. Maanta kan xarunta wasaaradda waxaan kulan ku leenahay guddoomiyeyaasha gobollada dalka ay ka warbixiyaan, aan iska wareysano xoogaha kala duwan ee mas-uuliyadda gobollada ay ka yihiin, oo ay ugu horeyso xagga nabadgelyada, maaraynta maamulka, dhibaatooyinka kale ee maxaanku yidhaahdaa ee ka jira horumarka iyo waxyaalihii gobollada laga qabtay. Kulankuna wuu noo socon doonaa, kulan waxaanu noqon doonaa, waanu joogteyn doonaa si marxali ah ayaanu kulankan madanna u joogteyn doonaa guddoomiyaasha gobollada iyo wasaaradda. Xiriirkoodu aad iyo aad buu wanaagsan yahay, ilaahay xad wuxuu gaarsiisan yahay subax joogto warbixinta guddoomiyeyaasha gobolladu wasaaradda habka emailka markiiba isugu soo gudbinaa, iyo haddii ay maxaanku dhahday xaalado kale ay jiraan mararka wax degdeg ah jiraanna, telefoonada oo qura layskuma aaminay ah waxaanu ku isticmaalnaa isgaarsiinta maxaanku dhahday ciidamada booliska. Aad iyo aad buu mahadsan yihiin imaatinka iyo warbixinta ballaadhan ee mas-uul kasta oo gobolba gobolkiisa ka bixiyey. Gabagabada dambena waxaanu ka soo saari doonaa qaraaro saameeya deegaanada, nabadgelyada iyo maaraynta iyo maamulka.